xadhigaya shaqadii raan ugu arkay sababtoo ah aniga oo dhex xasanad leh in sharciga la soo maraabeed xadhigayga xadhigana cid alaala ciddii ka dambeysay iyo ciddii xadhigayga geysatay mid ka hadhaya maahayd wax ka wadaalkiis uga furaya ciddii ay ku cadaatana iyaga booliska ay sheegi doono iyo wixii lagu soo yeedhay saraakiil ciidamada u hadlay waxay sheegeen inaad shir qool u dhigaysay waa sida ay hadalka u dhigeen maayarka caasimadda arrintaasi ma jirta bismillahi raxmaan raxiim anigu maayarka caasimadda waxaan golaanunahay laba xildhibaanoo siman baanunahay golahayaga deegaankana maayarka dhigo wuxuu dheer yahay ma jirta xildhibaanada xildhibaan xidhanadda anigu weligii ma maqal manay dhicin baan filayaa laakiin bilayskaa sheegi doono ciddii soo dacwaysiyay waxaa laygu xidhay sharci darada halka laysoo maray ta shirqoolkaa timi marnaba ma dhacayso inaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna de maayarka caasimadda inaan anugu muxumaan u quuraa macay u quuraa ma diintu caayaba yidhahdo shaarabku cayaaru diinta macay inaan islaama baana shirqool aan u dhigay iyo meelaan ku shirqoolay midna ma jirto iyo meel aan laba biloodba ismaanaan arag waa sida marka in tan in waa run aadna xildhibaan baatay isla waa xildhibaan laakiin dhinaca kale darajadii dhinacii maayarnimo miyaanay jir maya waa ku ixtiraamayaa maayarnimada anigu aad dadkii godoba badan u galay buu ahaayeen ulwaaba la isku haya tirin jir laakiin meelaa shirqool ugu dhigay meelaa ku caaybidina ma jirto adiga iyo maayarka caasimadda ma waxaydi dhex maray ayaa jira waxna dhex maray ma jiro wax aan ahayn dee laba xisbaanuna isna xisbiga kulmiyuu ka soo baxuu ololeynayay aniguna xisbiga waddani baa ka soo baxa laakiin wax khilaafo badan oo dhexdayada jiray ma jira warka ciida ku sheegay ma jira miyaad leeda anigu kaa moogay ciida kaa la weydiin doonaa ciddii dacwadda oo kantay iyagaa soo sheegi doona inta la ogayay xisbiga mucaaradka waddani ayaad olole xooggan ugu jirtay wakhtigii ololaha waana arrintana leeyahay adiga iyo maayarkaagu waa isku seegteen bal ka warran oo isaga laftiisu dadee kulmiyo uu ololeynayay bal ka warran arrintaa inaan xisbigayga u ololeeyay xaq baan u leh waana ka soo baxay xisbiga waanan u ololeeyay naf iyo maalmin dad kalemaan harin isaguna dee xisbiga uu ka soo baxay buu ololeynayay taasuna siyaasad taa siyaasada aan labada xisbi ku kala ahayn mooyaane wax bersonaaloo annaga na dhex marayo oo dhibaato xumaani ma jirto hadda maayarka maysa arag ismaanaan arag laakiinse dee haddii isagu cabanaya isagaa dee sheegi doona waxaa iyo du waxaan isagu dacwadda geeyey isagaa ka hadlo isagaad weydiin doontaa bal waxaan uu isagu tabanaya laakiin an waxaan tabanaya ma jirto muuse bixi ayaa la doortay doorashadiisa sidaad u aragtaa maadaama xisbiga mucaaradka aad u ololeynaysay waddani anigu musharaxa xisbiga waddani maan ahayn taageerayaasha xisbiga waddani maan ahay u shaqaynayay guddoomiyahaygii maadaama uu taageeranaya oo xisbigaygii taageeranaya anugu waan taageersanay anaguna weliba dadka waan iska sii xignaa muuse oo mujaahidiin baan wadahay aad iyo aadna waan hambalyeynaya muuse biixo cabdi madaxweyneku faraxsanahay aad iyo aad baan u faraxsanay madaxweynenimadiisa waxaa jira shacab badan oo sii u cawda oo idhaaw waxaana lagu xidhay wax saxa maaha adoo xildhibaana oo arrinta cadaalad darre ciidanka ka sheeganayana way jirtaa bal arrimaha arrimaha markaan ka warro cadaalad darradu meel walba horta way taallaa badana cidaan wax tabanaynina ma jirto laakiin aniga tabashadaydu waxay ahayd xadhig sharci darro laygula kacay mid keligay khuseeyana maahe dhammaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo golaha guurtada intaba way khuseysaa nin walba berintaasaa loo xidhi doona hadday iyagu ka hadli waayaan